daryeel daryeel waa barnaamij toddobaadla oo la xiriira fayadhowrka bulshada gaar ahaan caruurta waana barnaamij wacyigelina oo lagaga hortagayo cudurrada faafa sida shuban biyoodka barnaamijka daryeel oo toddobaadkii laba jeer ka baxa radio etoobiya maalinta arbacada warka kadib iyo habeenka sabtida barnaamijka waxaa si wada jira idiinku soo diyaariyey idiinna soo gudbinaya hay-adda Population Media Center, UNICEF iyo xafiiska caafimaadka ee deegaanka Soomaalida. Daryeel. Waxaan wanaagsan dhageystayaal waa mar kale barnaamijkeena Daryeel oo toddobaadkan aan ku eegi doono qaybo kale oo aan kaga hadlayno daryeelka caruurta. Oyo dalahan kalagu hoday kalagu hoday oyo samiyo khair ba damba hayne khair ba damba hayne oyo sadura biso sida hay eso sida hay oyo masel selkaad runmo hoday elkaad runmo hoday oyo markal daalateed dhawaa haqday raateed dhawaa haqday oyo runte dhaxan baayga duushay ambaayga duusha oyo gardaranay koobey ma oo hoydo egoobey ma oo hoydo ya garte day sheegata hay oobey hoobeya oya hoobeya do hadalbama oya dala kalago hawa hay oobey hoobeya waa tahay dhegaystayaal qodobkeena koowaad ee barnaamijkeena maanta ayaa ah wareysiyo aan la yeelanay qaar ka tirsan hooyooyinka soomaaliyeed iyo xirfadlayaal caafimaad oo ku kala nool magaalooyinka jigjiga togwa jaale iyo gaashaamo waana kan marka hore axmed carab oo degan magaalada gaashaamo kana hadlaya ilaalinta nadaafadda bismillaahi raxmaani raxiim magacaygu waa axmed carab cabdi waxaan maran ka hadla xagga nadaafadda nadaafadda waxaana loo soo jeediyey wacyigelinno badan kuwaas oo ah in aanu ka hortagu u sii badan yahay waxyaabo intaanay dhicin ka hortagooda in la sii fuliyo waxyaabaha koo waxaa ka mid ahaa tallaaladii oo dhammaan naloo keenay halkan ilaa 10 tallaal waxaa kaloo naloo keenay radiogan oo naga wacyigeliya warbixinaha iyo caafimaadka aanu ka dhagaysano sidoo kale waxaa waxtarka nadaafadda iyo sidii qashinka laysaga fogeyn lahaa ka hadlaysa hooye Maryan Maxamed oo degan magaalada Jigjiga hooyooyinkana kula dardaarmaysa dhowrista nadaafadda guriga iyo ta deegaanka gaar ahaana nadaafadda caruurta magacay Maryan Maxamed Xirsi baa leeyahay aad iyo aad bay u xun tahay in nadaafadda laga shaqeyn waaya waana ku wacyigelinaa bulshada waqtigaanu helaba waan ku wacyigelinaa insha Allah bidmillaahi al-kariim waa la isla qaadan doonaa taana gacan baan ku siinaynaa caruurta sidee loo taneeyaa caruurta nadaafadooda sidee loo taneeyaa caruurta nadaafadooda naagteedu ku dadku waa isku basar maaha dumarku inta badan dumarku way daryeelaan caruurta kolka laga furo xafaayada iyaga loo mayra suuligooda waa bubu suuligooda iyo nadaafadooda iyo dharkooda iyo kadil waa la daryeelaa laakiin bulshadu waxay u badan tahay inta dantu keentay ee baadiye ka soo degtay in magaalo iyo nadaafad iyo xubno la soconin ayay u badan tahay in loo sheego laga dhaciyo jaarku wax tusoo aad iyo aad meesha goobta ay isugu yimaadeen ee caafimaadka aad baa looga wacyigeliyaa waxba loo sheegaa midba miday ku dhaanto ee wax ku sheegtaa oo hadii ilaahay ilaaho ay isku baraarujiyaa caafimaadka waxqabashada tallaalka caruurta naasnuujinta haddii ilaahay idhaa nadaafadda suuliga oo loo dadaalo xalka fal laftiisa oo la iska hagaajiyo dareeraha kulley waa meeshay ku dhintay qashowgu daqsigu ka dhasha weeyaan marka aad baa loogu baraarujiyaa allah adu waa ku afaxaweenka dhinaca ka liita waxaan ugu baaqi lahaa inay caruurtoodiiyo nadaafadooda daryeelaan
caruurta inay daryeelaan nadaafada ay daryeelaan xaafadaha ay galaan midba mid ay baraarujiso laysu soo jiido ayan Ali Suleiman oo degan magaalada Togwajale oo aan wax ka weydiinay qaabka looga hortagi karo cudurrada faafa ee bulshada waxyeeleeya ayaa isaguna waxa uu yiri sidatan magacaygu waxa weyn Ali Suleiman dhinaca nadaafada waxaa jira barnaamijka gacmaha dhaqashada jira shuban biyood wax la yiraahdo jira si looga hortagi lahaa maxaa laga sugayaa hooyooyinka iyo waalidiinta iyo dadka in caruurta gaaraan daryeelka la siiyo waxaa laga sugayaa hay'adahan macnaha meelaha caafimaadka oo kale ay khuseysa marka tababaro horo la siiyo oo macnaha qofku haduu xataa suuriga galo inuu faraha dhaqdo inaan waxan saa looga dadaal way jirtaa marka tan oo deeno caasi noqonaysa maxaa cudurro ugu waaweyn ka jira gaarkaasi oo u baahan in laga hortago taxaddar la sameeyo iska kaashado nadaafada gaaran si loo ilaaliyo cudurrada ugu waaweyn u baahan waa bahalkan HIV bahalkan AIDS la yiraahdo ha cudurrada in aan loo kaantaroolo oo in arrinta aad looga hortagto waa ka koobad marka labaad waxaa laga in laga hortago aad iyo aad iyo aad u baahan shubanka shuban biyoodka oo qaadan barkood ka dhaca inkastoo imika aanu jirin haddana laakiin waqtiyo badan buu ka dhacaa taxadir badan oo halkaa laga taxadiro iyo xagga nadaafada la ilaaliyo waxa weyaan magaalo iska meel boora ku taala waa magaalo laba weyn oo markaa tog iyo markaa wax laba magaalo iska kulmisa sidaa daraaddeed in aad loo taxadiro isbitaalka la noo ballaariyo baata weyinka iyo haweenka maxalka isugu yeegay laftooda inay kaalin ka qaataan daryeelka caafimaadka haweenka laftooda waxa loo baahan yahay maadaama horta isbitaalka waxa weyn ee laga shaqeeyo laba hooyooyinka marka iyaguna inay ka qayb qaataan oo dadka bulshada soo jeediyaan oo hooyada uur kale ay la socoto caafimaadkeega oo hooyada uur kale laga dhaadhiciyo ujeedada ayaa loo baahan yahay oo dadka ka dhaadhiciyaan iyaguna aad bay waxaan aaminsanahay in aad ugu farxadayaan ku shaqeyn doonaan midi hore ama ahay yiriri badan inaysan jirin midi hore ama ahay yiriri badan inaysan jirin ilmi balayesho alam kabadamaantu ilmi balayesho alam kabadamaantu cudurrade adibi jiray way ka caafimaaday midi hore ama ahay yiriri badan ilaysan jirin ilmi balayesho alam kabadamaantu ilmi balayesho alam kabadamaantu cudurrade adibi jiray way ka caafimaadeen waa tahay dhegaystayaal bal markana ku soo dhawaada fikrada ay naga siinayaan qaar ka tirsan kooxaha loo aasaasay dhegaysiga barnaamijka daryeel ee ka baxa raadio etoobiya oo ku nool magaalada gaashaamo iyo siday ugu wacyigeliyaan bulshada in markasta lala socdo barnaamijyada daryeel ee ka baxa raadio etoobiya oo ka hadla
ilaalinta nadaafadda gaar ahaanna daryeelka caruurta. waxaa kaloona loo keenay radiogan oo naga wacyigeliya warbixinaha iyo caafimaadka aanu ka dhagaysano. wuxuu ka sheegay waxa ka mid ah sida farxalka adabeed maayo caruurta loogu farxalo dadka waaweyn marka baytarmayga iyo mid yar iyo mid weynba loogu tusaale loo siiyo oo loogu farxalo hadeebeed maayo sida ilmaha loo jaqsiiyo sida ilmaha loo nuujiyo sida hadeebeed maayo caafimaadka dhammaantii meesha saxada leh looga fogaado meelaha qashinka iyo dadka loo kalfogeeyo xoolaha iyo dadka aan meel la ysugu xarayn oo aan isku soo dhowaanin isla markaana laga hortago wax kasta oo nadaafad darro keenaya. wacyigelintaas aada iyo aada waxaan ugu mahadcelinaynaa radiogan kaas oo ah noo keenay mid qoraala iyo mid hadeebeed maayo wacyigelineed oo radioga laftigiisa iyagana mahad baan uga celinaynaa oo dee dadku ree guraa buu badnaa annagu cawskan ku farxalan jirta berigi hore cawska intaanu goynaanbaan dee dibanka faraha iska baran jira laakiinse waxyaaba waxaa la kordhiyay ah saamuntii oo dhulka lasoo gaadhsiiyo dowligu soo gaadhsiiyey dadkiioo fahmay nidaamka ka hortaga noocuu yahayba waana la fahansiiyey si looga gaashaanto cudurada marka oo dambe hadday dadka ku dhacaan dawo badan iyo qarshi badan keenaya in ka hortagooda lagu ilaasho. bismillahi raxmaan raxiim magacaygu waxa ibraahim maxamed muuse waxaan deganahay degmada gaashaamo bari ayaan ku noolahay hadiyo jaraal markaa waxaan ka wacyigelinaa programmada raadiya laga soo daayay ee caafimaadka dadka ka hadla ee daryeelayaan dadka kasii wacyigelinaa kana diyaarinaa ruboodada wax raadiyahna looga soo gudbiyey sidaa darteed waxaanu u sheegnaa dumarka iyo caruuraha haysta iyo dadka xaafadaha ku nool si ay farahooda uga nadiifiyaan marka ay cuntada diyaarinayaan ka hor marka ay cuntada siinayaan ugu farxalaan suuliga agagaarkiisa si saxarada looga nadiifiyo maxaanku dhahday si maxaanku dhahay xitaa weelka cuntada lagu cunaya loo nadiifiyo waxyaalo noocaas iyo wax la saab la mid a ayaanu ka wacyigelinaa dadka. laaimanka barnaamijyada markaad dhegaysanaysaan waxyaala ugu waaweyn ee nadaafada la xidhiidha hadday noqonada caruurta hadday noqonada shumbiyoodka bal waxyaalaha inta badan dadkaad gaarsiisan maxaa wallaahi anigu waxaan aada inaadir ula yaabay xanuunka la dhaho wibinka ee qufaca ah xanuunkaas oo ah xanuun indhaha guduuda oo qufaca hargabka u eg marka hore hargabkaa la moodaa ma ogtay marka labaad wuxuu noqdaa xanuunku xanuun aan hargabka ahayn oo qofka matag indhaha oo casaada waka ayaan aada anigu u fahmay magaransa oo aan u xiiseeyey aada iyo aada u xiiseeyey waayo dadkan way xitaa caruurteeda aan ku arkay ba xanuunkaas mar qaarkood ku arkay bogsan bu waayeen dhakhtarkii iyo kini kastaan kula daalay markii dambe goobo caafimaadka geeni way ka bogsadeen marka waxyaalo badanoo naga didnaa ayaanu mar ka faanay raadi ahaa dadkiina aanu u bandhignay markaanu dhegaysanay magaransa markaa bulshada waxaan oran laha annaku aanu dhegaysanaynu idiin gudbinayna si wacan inay nooga dhegaystaan wixii raadiyaal haysteen raadiyaha ay kala xidhiidhaan oo ay dadka ayana sii gaadhsiinan sida annaku mutadawiciinta aanu nahay aanu sii gaadhsiinayno ayana silaa sidaasi leeg inay sii gaadhsiiyaan oo gurubadan la sameeyey in ka badani samaysanto ayaan odhan lahaa. felis maxamed ahruurta nadaafadeedaan kaaga warrama waxa weeye marka hore suuliga la gelinaayo maxay tahay saxarada markay dhigaan waa loo farxalaya caagad baanu meel ugu xidhnaa meel yaroo rasaa dabadaa dambeanu ka daloolinaa saabuuntana waanu u dul saarnaa markaa suuliga ay kasoo baxaan waanu kaga maydhnaa waan ugu farxalnaa markaa cuntada la siiyo kadib iyo ka horba maxay tahay cuntada markaanu siina ay seexanayaan waanu u maydhnaa waanu maryihii uskagaa waanu ka bedelnaa waxay tahay cuntada marka la siiyo waanu u maydhnaa maryahaanu ka bedelnaa waanu seexinaa xagga nuujinta ee naaska hooyad marka ilmaa shaqsiinaysa naaska way ka maydhaysa maxay tahay masaasadana waa laga karkarinaya naaskana waa la nuujinaya de hooyada qaarna maxay tahay 12 biloodday nuujiyeen qaarna 6 biloodday nuujiyeen qaarba inbay nuujiyeen ilmaheeda dee nadaafadeeda iyadaa ilaalinaysa wixii qashine dee horta iyada yaalle ilmaha dee maxay tahay ama xanuun ama dhibo kasoo raacaysa waan iska hagaajina waan iska gurna xoolahaa jira waanu iska fogeynaa dameeraha laftooda isma soo dhaweyna oo iyagana waanu iska fogeynaa de caruurta nadaafadeeda sasaanu ilaalina dadka kale wixii dee jaarka eega in badan baa nala yidhi gaadhsiiyo horta naloo sheegay marka wixii jaarka eega waanu gaadhsiinaa qofkii dee naga qaata anaga waanu gaadhsiinaa waanu u sheegnaa saasaa nala soo faray waamnaana maca waxaa jirta bahashan biyaa lagu daray biyo safeeyaha inta naloo dhibay in nala yidhaha xaafadaa u qaybiya waanu u qaybinaa way naga qaadqaataana waanu siinaa
sidina riir biyaha ugu rido ugu riteen baan una ugu rito way ugu riteen daasaasan yar cali xuseen geelle ayay bulkooran waasay nadaafada iyo riirka caruurta magaalada caarmo aad iyo aad baa nadaafadu u liidataa laakiin waxba la qab qabnaayeen waxba la sheegsheegay inta hore imi keen tiir barnaamij iska ku dhajiray marka meesha biyo la'aanta weyn nadaafadu waxa keenay waa biyo la'aanta biyo ku taga way gilo markaa 100 siyal bi maalo ugu marayeen biyo inta roob ka horaysay imi konton bay marayeen biyo fosol marka xagga biyaha aad iyo aad baa ugu ciriiraya saadnaad nadaafadu si buuxda wax kuma qaban karo haddii lahayd ma waan wixii saarnay anigu waxba u sheegaynaa dhammaan waa gaarsiinaynaa horta magaalada gudaheeda kulli horta ya kadibna waxaan doonaynaa miyiga gaarsiinaa haddii lahayd dadku ma caadaystaa in la farxasho oo sida ku habboon waa la farxashaa waa la farxashaa laakiin boqolkiiba boqol ma farxasho runtaa fiican sidii la doonayna loo farxasho marka haddii lahayd ma waan u sheegaynaa inay farxashaan oo ay gabadha saabuun ku maydhaan markay muskus ka soo baxaan iyo markay cunto cunayaanba aad iyo aad baan waxba qaban doonaa haddii lahayd ma hadda kadib waa inaanu ka ilaalinaa waa u sheegaynaa anagu brogaraamka hooyooyinka iyo dadkay qusayso kuwaan waxaan leeyahy waa inaad nadaafada wax ka qabataan caruurtiina wax u sheegtaan nadaafisaan oo u maydaan oo a ka ilaalisan wasaqda ayaan dumarka leeyahay iyagu aad ugu liisa nadaafada xaafada qashinka meel meela intay maalinta toddobaadkina maalin ay ololo sameeyaan oo layska nadaafiyo oo mxua meela layska fogeyso kuwaana waxaan leenahay fogeeya nadaaf wixii qusaasha ululisaan ku ururiya weel meel loo talagalasto godada oo qabaleedu qodeen gaadhsiiya halkaasaan leenahay gudana maxaa lagu baaqilay ree kaashaamo in mar kastaba lagu dadaalo cudurada intayn hadda kooma adogahay shumbiyoodka dhibaatada waan ogeyn sababtu wuxuu noo geystay waan ogeyn markaa in laga hortagaan doonna imaka cudurada badan ee soo socda inaan ka hortagno oo nadaafadda aan ku dadaalaabaan teergarayn doona dilahayd waa tahay dhegaystayaal markana waxaan soo gaadhnay xilligii aan idiin soo jeedin jirnay fariimaheennii gaagaabnaa oo aan maanta ku eegi doono tix gabay ah oo la xidhiidha daryeelka caafimaadka caruurta oo uu halkan inooga soo jeedin doono abwaan cumar yuunis gasabihii dhallaanka tusaalaayniga siiye markastay sindhoodaanba waa inaad sindhadooda saamuunaad kaga maydho adigunaa si wanaagsan saamuunaad iskaga maydho markaaba sindhadoodana suuliyaasha la geeyo sabigiiyo dhallaanka waa inaan kursiintooda xilintan iska saarno xilintan iska saarno soorta ay cunayaan saxaddooda ogaano saacaddiin walba saamuun aan ugu maynoon nadaafadooda sugno suulka aanu xidhayniyo sariirtii iyo furaashka halkay seexanayaan sabadkii ku ciyaari saxadaan ka ilaalinoon nadaafadooda sugno sabigeenna wanaagsan sabigeenna wanaagsan sabigiiyo dhallaanka sannadkiisu wareegaba talaalada siino soorta soor ugu fiicanee siinaysaa footamiigana sebigaan loogaano oo saacaddii walba saamuunaan ugu maynoon nadaafadooda sugno sebigiiyo dhallaanka saatirkayna siiyey sannadkii ay dhashaanba naaskayaan laga joojine waa inaa sannado sebigu naaska jaqaayo si wanaagsan u koraa sebigiiyo dhallaanka saatirkayna siiyey waa madaxda beritoole waa inaan gebigooda xilweyn aan iska saarro oo cudurra saamaynindha sabigeenna waxyeeli waa inaan ka ogaano oo saxadooda ilaalino dhegaystayaal si aad la socoteen barnaamijka daryeel waxa uu radio etoobiya ka baxayay muddo sannad ku dhow wuxuuna haatan marayaa gabagabo haddaba inta uu barnaamijkani socday wixii aad ka faa'iideen ee aad ka kororsateen waxaad fikradihiina inta uu barnaamijku socdo aad nagala soo xidhiidhi kartaan taleefan nambarka eber hal hal shan laba hal eber hal laba hal idinkoo fikradaha aad dhiibataanna aad ka maqli doontaan barnaamijka daryeel waqtiyada soo socda waa tahay intaan barnaamijkeenna kan xiga aan ku kulmi doono toddobaadka soo socdana waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo adiga waaray
iyo fartaba eey hubey geel aaran iyo guudhan iyo hubey irmaan ari iyo fartaba eey hubey adiga awaaray hubey abidka lahay hubey ubod ayati wacaniyo hubey indheer garad aqoonyahana hubey ubod ayati wacaniyo hubey indheer garad aqoonyahana